عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta oo ay isniin tahay waxaan 10kii subaxnimo aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Good aan la lahayn ballan ku xigeenka xogaha guud ee qaramada midoobay waxaan la yeelanay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah oo kala hadalnay qadiyadda Soomaaliland iyo sidii ay Soomaaliland United Nations si gaar ah iyadana ay u caawin lahayd oo macaawimada u soo marin lahayd toos Soomaaliland ugu soo dir lahayd waxyaabaha kala hadalay waxa ka mid ahaa in wax laga qabto abaaraha soo noqonaya kalluumaysiga waxaan kala hadalnay beeraha waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyahan roobka daa aynu qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeena marka waan isla qaadanay fikradahaas markaas aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirka galnay saaka shir guul noogu soo dhamaaday buu ahaa waa guul kale oo Soomaaliland soo hoyatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.